waxaan rabaa inaan ka hadlo labada hablood ee hargeysa wada jooga ee iska dhex caayay social media, TikTok iyo Facebook, laykafka isku soo furanaya, wax kasta ku hadlaya ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Anigu markaa labada hablood iyo warkoog iyo waxay isku haystaan iyo waxaanay shubayaan maba dhagaysan karo oo marhababa, laakiin mid baan doonayaa inaan ka hadlo. Somaliland maanay dowlad ka jirin. Goormaynu noqonay sidii dowladdii dexamar ee baaba'sanayd ay dadkoogu u dhaqmayaan? Maynaan nidaam lahayn, dowlad lahayn, maxaa dhacay? Waxaan doonayaa markaa inaad muuqaalkaygan iyo gaarsiisaan booliska jamhuuriyadda Somaliland ee nidaamkan iyo dembiyadiiyo waxyaabahan ilaaliya. Waa kow. Waxaan doonayaa inaad iga gaarsiisaan guddida wanaagfarista iyo xumaan reebista ee mushahaaradka ku qaata. Waxaan doonayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee miskiintii daacibilaynta soo qabtay raaligelinta bixikulahaa ayaan rabaa inaad iyadan iga gaarsiisaan. Waxaan doonayaa xeer ilaalinta waddankan ee ilaalisay qodobada la jabiyey, ilaalisa ee eedaysay dambiga dembiyada kusoo oogtana inaad iga gaarsiisaan, ama RRU-le, ama booliisle, ama hay-adaha qaabilsan waxan ee nidaamyada noocan oo kale. Okay, labada hablood waxay sitaan laba magac oo aad u waaweyn. Mid waxay qabsatay magacii reer Sheekh Isxaaq oo wax la baxday Goosha Isxaaq. Goosha marka la yidhaahdo waxa weeyaan wax aad ugu qaaliya dadka Soomaalida dhexdeeda, oo waa gool, yacni waxa weeyaan waa libaaxa dadig, yacni waa shay aad u qiimana marka la eegayo bulshadii dhaqanka. Goosha Isxaaq bay ay qaadatay inantaasi. Reer Sheekh Isxaaq magaceegiina dushay saaratay. Inanta kalena qadan baa la yidhaa qarankiibay dusha ku qaadatay, qarankii jamhuuriyadda Soomaaliya. Shakhsiyaadkooga iyo waxaasoo dhan halkaa inoo dhig, anuu kama hadlayo hablaha maxaa tana qaldan iyo tan ma odhan karo. Midda aan doonayaa laakiin waxa weeyaan dhaqan ahaan waxaynaan hore u lahaan jirin ayaa inagu soo kordhaya. Mawduucana wuxuu noqon doonaa barnaamij ama daaqad inagu furanto oo aynaan xal dambe u helin haddaan maanta la qaban. Waaye lama mid nihin Soomaaliya oo kale, ee waxaynu nahay dowlad nidaam leh, dowlad leh, booliis leh, maxkamad leh, sharciya leh, qofka qaldan ee dembiilaha la qabto. Dastuurkeenu wuxuu dhigayaa waxa la yidhaahdo kicin bulsho in la qabto. Kicin bulshay hablahani samaynayaan waxa weeyaan reerihii bay caayayaan awal iyo garxajiis, Habar Yuunisii, Sacad Muuse, Kulmiye iyo Axsaabtii. Waa wax fool xun oo bulshada dhagaysanaysa waa caruur yaryar oo maskaxdooda aan loo baahnayn inay waxyaabahaas oo kale ku barbaaraan. Waa bulsho muslina oo akhlaaqiyaadkii dhaqamada noocaasa aan ku fiicnayn inay ka hadlaan. Waxyaabaha aadkaan ula yaabay ka hadlayaan waxaa ka mid ah inay ubadkoodii ay midba midka kale ku caayiso raggoogii, yacni waxyaaba aan fiicnayn. Ubadka inay ilmo yar, yacni tani kuway dhashay, tani ku dhashay, labadooda xataa hadday sayaan dembiye may gelin caruurtaasi. Caruurtu waa qalad. Inanta caruur caydiya tacruurcaasi waa dembi lagu qaadayo. Hadda waxaan leeyahay labada hablood ee midna qarankii qabsatay, midna magacii reer Sheekh Isxaaq, ee xisbiyadii dusha iska saaray, ee reerihii ugu waaweynaa Soomaaliland dusha iska saaray, ee isku caayaya, ee waxba reebanayn, ee magaca iyo cayda iyo balaayada halkaa ka socota aad arkaysaa, maxay ka daawanaysaa dowladdu? Sirdoonka qaranku waxyaabaha muxuu ka daawanayaa? Booliisku muxuu ka daawanayaa? RRU-du maxay ka daawanaysaa? Waxaan yaa horta ku shuqulay. Miyayna dowlad ahayn Soomaaliland? Ma waxay la mid tahay xamar oo kale? Xamar oo kale waynu aragnay dumarra intay iska caayaan iyo dad social media intay iska caayaan, iska higaadiya, hadhow toolana meela ku ballamo la istilo. Hablahaasi waxa weeye meel bay ku ballamayeen, ilahay iigu kaale aan istilnay, yacni in la yidhaaha koofeerka heblaaye halkaa horteeda iigu kaale la istilay, waa meelaan nidaam ka jirin. Yacni nidaam miyaynaan lahayn dowladnimo oo la yidhaahdo Soomaaliland system iyo calan iyo dowlad miyaan lahayn? Labada guri ee istilamayaan booliisima. Haddaba waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland, labada hablood ha la qabto, ha la xiro gudaha, ha la dhigo liinta, ha la soo cabsiiyo, kadibna maxkamaddu ha ku qaado tii dembiga leh dembigeegii, ama labadoodaba xeer ha lagu qaado. Akicin bulsho caytan
iyo waxyaabaha afladaagada ee sharciyada waddanka aanay ogolayn. Sadee nidaamkiina waa fasaxaysta oo waa hayaacda, ma garanayo dee maxaa la bedelay. Waxyaabaha noocaas oo kale ah haddaan hadda la qaban oo hablahaasi tusaale laga dhigin oo inta la qabto gudaha la dhigin oon maxkamad la geyn oo iyaga oo sidaasu edab iyo asluub kale leh, beritoola laba burca iyo hargeysa jooga isku soo fadhiisan doona, laba burca joogta isku soo fadhiisan doona, kuwo kale isku soo fadhiisan doona, mashruuc buu noqon doonaa furma, hablaha lagu kala qaban doonaayo dabeedna banaanada ku ballami doona, iyaga oo sidoodii dabeednaba fiidiyoyo laga soo duubi doonaa Nairobi iyo Muqdisho iyo waan aragnay hable isdildilaya waxaa samaynaya. Inta aanay haddaba tahay nagu gaarin, war waddanku sharci buu leeyahay. Sharciga ay Soomaaliya waad aragtaa social media iyo dhibaatada uu ku hayaan TikTok iyo Facebook iyo xumaanta iyo balaayada iyo waxyaabahaas waad aragtaa. Inta aanay taagaarin, ha la qabta balaaya baa la yidhi, af la qabtay, daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male. War maalin baad arki doontaa lagu odhan doono waa xorriyatul qowl oo qofka sidaa u caytaba, miyaad qadarqaraya gooshaysa aqbale hadashid baa berri lagu odhan. Intaa lagu odhan labadan baa ugu horeeye, ama magacyo waaweyn ha sitaan, ama qaran iyo sheekh saxaaq ha sitaan, ha la qabto gudaha, ha la dhigo, ha la xidho, waddaha laga mariyo, edeb ha loo yeelo, adeer ummadaha mid ugu. Fidnada ay kiciyaan dumarku waa lagu gubtaa, waxaa la yidhi caalanidi ka kacday, iyo fidna dumarka kacday midna ma dambto. Fidnada maanta haddaan la qaban oo la joojin waa lala kala safan doonaya. Iminkaba waan arkayaa hablihii oo la kala safaraya TikTok iyo balaayo la isku maraya, durba reeray gashay, qabyaaladay gashay, balaayay gashay, meelo fool xumay marasa. Haddaba dowladdu iyadaa dadkan u dhaxa, iyadaa nidaam leh, labadaa hablood waa in waddo sharciya lagu kala saaro oo tii qaldan edaab loo yeero. Iminka dee waxaan ku odhi mid qaldan ma la garanayo, waa kuwan mid kastaaba wax xashubaysa, laakiin waa inay dowladdu u garnaqdaa. Sababtoo ah waxaan u samaysanay booliiska, waxaan u samaysanay maxkamadda, waxaan u samaysanay xeer ilaalinta, waxaan baarlamaan u dooranay, waxaan gole deegaan u dooranay, waxaan bara saab u dooranay. Bara saabka waddanku gobolku ammaanku u qaabilsan yahay, waxaana ammaanku hanjabiyaa. Nidaamkani haddii waxaa la fasaxo waa mashruuc weyn oo wuxuu noqonayaa TikTok-ku la iska caayo maalin walba la isaga hanajabo. Waa in kuwa la qabto tallaabo laga qaado. Kuwo hore oo dhalinyaro ayaan maalin halkan kasoo jeedinayay oo iyaguna reerasa iskugu caacayo inama yar. War booliska Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan leeyahay, war waxyaabaha yaan la eegan, yaan la dhayalsan, meel fog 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 bay tegi doontaa barnaamij.